السلام عليكم دمان أردنا ميولو باشوكتان كسو دوالا مركلة بعد سانس كفصل كسديرات دكسيدة دحا وحان هل كان كسو جيدون دونا عشر كيلوات عطف كتبنات عشر كيلوات عشر كيلوات حوت المامية وحل إلى هذا تسياسة حوت المامية ما غير ومحاوته غادر هدي أنا بلون عشر كن كوات عشر كن لوات سياسة واحد لده بنت لو قرن كلام مركل استعمال يا تسياسة أرت تسوى حوية و تلمامه لو غاني وراح إني أي سلالة أما بس ليه هاي أي لو غاني مركا يسوي واحد لو قرن كلام مركا تسياسة واحد لو قرن كلام قدم كوات نادن كنادن أسيت كلية هاي أي كتير ما بس سيدو كلو حلو قرن كلام إن ولا عقار أي بريان نادن كأسيت كاش وحكوا شيء جيه وتسيه ويه هذا بقى أي سيد اللي بيسدو آد أي وحي لا تغانا بريه مركا نادن كل تشابيه سالهان هذا هذا بعدين تشابي سيد ولا حين أي سيد أم بيس ليه هاي وحدي عكرا إنا وحي لا كل كلنتي هذا بس آد أوجات إني ولا حين هاي أي سيد أم بيس وحكوا أوجاني سواه ويه وتسيه marka tusiyaha waxa lagu isticmaala si loogu ogaado in walaxii IC ama base leedahay labadaas walaxdi inay IC tahay ama base tahay labadaas waxa ku ogaanaysa waa tusiyaha tusiyi macna waxa waa tilmaami tusale tusiyaha u baxa waxa loo isticmaali karaa si loogu ogaado in IC ama base ku dhex jiraan walaxaha kala duwan hadaba muxuu noqonayaa marka tusiyo waa maxay تسيء مركي لغاية حاجة قاعدتان كيس محنو غنية سيدا عاسي كم مغطاة تسيء ووالح كيميكات وبدشة مذبكا مركا اي سيد لغو دي حقلته ولا حدا بدلسة مذبكا اس ايو حلو يغانا تسيء يا ليلة تسيء سيدو كلا وحا سيدو كلا وحا بدل كلا مركا بيسر وخلطه ما دام أن التسيح كان وحلو استعماله يا إلا جو جاده ولا حين أيسيد أم بيس ليه هاي وحط المام يا مرك هدي مرك أيسيد أم بيس لا جو حقل ده لا ودي بروح كوسا مني أيس بدل هل كان مرك وحق جانا سا ولا حدا أنا إني أيسيد ليه هاي أما إني ليه ده ما تقعنا بيس هذا بقى وح أسانس كدوس يسترى كو استعمال دونتان تسيح اللي يراه ده ورقد لدمسك marka gaaraha dugsiga sare waxa ku isticmaali ka daan warqada la yiraahdo litmus ka waye warqada litmus marka waxa weeye waa walax milanta oo laga helo nooc irta kamida iyada waxa lagu qaxwa maxay waa walax milanta oo laga helo nooc ديرتا كاميدا ديرتا كاميدا او لي يراهو مخاي وخا لي يراهو مخاي وا بركين ورابي او لي يراهو بركين ورابي بركين ورابي وا جيد مغييس ويه ماركا ورقدا لمسكا وخان دي وخا ويه وا ولح ميلانتا او ان معناها لاغا هيلو نو ديرتا كاميدا oo loo yaqaan waa maxay markii waraabe ayaa loo yaqaan hadaba warqada limiska gudaheeda waxa ku jira marka warqada limiska gudaheeda waxa ku dhex jira walax lidmas ah ayaa gudaheeda ku dhex jira walax lidmas ah waxa ku dhex jira waa maxay walax lidmas ah ayaa gudaha kaga jira warqada limiska way waxa jira marka warqada lidmasa oo warqadaha marka lidmaska waxa uu kala saarina marka lidmas cas waxa uu kala saarina waa maxay lidmas cas lidmas cas iyo waxa uu kala saarina waa maxay lidmas buluuga lidmas buluuga waxaan dhigay warqada lidmaska waxaan ku sheegnay waa walax milanta oo laga helo nooc dhirta kamid ah oo la yabirkin waraabe
هذا ورقدا لمس كوا حكول حشرة ولا حد لمس اللي جل هذا ولا حد وحوك على سارني لمس عص إيوه لمس بلوجة أيوه خلاص عارف مركب عليه ورقدا لمس كا بلوجة لا قدر حخلده أما لا قدر حرده لعان كل أنت مركب تقول حردي وحيسو بدلي سواء محي حسان بيش بدلي سواء معانا ده هالكاس مركب ورقدا لمس بلوجة لا قدر حخلده أما لا قدر حرده لعان كأي سكدة دوس كيش بتأكله وحيسو بدلي سواء ورقدا بلوجة هذا وحيسو بدلي سواء حسان بيش بدلي سواء sidoo kale marka warqada lidmaska ay cas lagu dhixrido ee dambas iyaduna maxay isu bedelaysay ee bulug halka hadda wax yar ku noqdo ee tusaale ahaan waxaan warqadan lidmaska waxaan kala saaray lidmas cas iyo waxaan kala saaray lidmas bulug marka waxa la warqada lidmaska hadii dusha laga mariyo warqada tusaale ahaan lidmaska waa taas dusha waxa laga mariyay tusaale ahaan dheecaanka liinta waxaan ognahay liinta waxa laga helaa ay sid aya laga helaa marka warqadii limiska ahayd oo midabka cas lahayd maxay isu bedeshay waxay isu bedelaysaa waa maxay buluug ayay isu bedeshay maxay isu bedeshay buluug ayay isu bedelaysaa sidoo kale dhanka kalena limiska buluug ah isagana waxaan niri hadii warqada limiska ah ee cas lagu dhixrido dambas maxay isu bedelaysaa tan waxay isu bedelaysaa waa maxay tan maxay isu bedelaysaa waa aad limas cas waxay isu bedelaysaa buluug sidoo kale marka limaska buluug ah halka wax yar aan daan ku noqdo limaskan tusaale ahaan tusaale kale waxaan idin marka warqada limaska buluug ah tan waa buluug baad dheecaanka ma taqaana liinta lagu khaldo tusaale ahaan tan waa buluug halka midabkeedu waxa uu yahay waa buluug weeye halkan waa maxay waa casaan marka warqadii limiska ay buluug ahayd haddii aad dusha ka marisid dheecaanka liinalaanta uu leeyahay maxay isu bedelaysaa limiskii buluug ah muxuu isu bedelayaa lid mas cas ayuu isu bedelay halka warqada limiska ah ee cas iyaduna markii lagu dhixrido dambas lagu dhixrido tusaale ahaan warqad kale waxa soo qaatay limis cas ah waxa ku dhex shubtay dambas oo kale isu bedel baad macnaha dusha ka shubtay oo kale dambaski marka maadaama dambasku bees yahay wuxuu isu bedelaya waa maxay limis cas aanu ahaa muxuu isu bedelaya lid mas buluug ah lidmas buluuga ayuu isbedelay haddaba dhammaan walxahan tusaale waxaan soo sheegnay lidmaskan buluuga ah maxaa u bedelaya casaan waxa casaan u bedelaya waa waxay waa acid weeye maadaama aan niri waxaan soo qaanay warqad lidmas ah oo buluuga soo qaanay dusha waxaa ka marinay oo kale dheecaanka liinta ayaa ku marinay midabkeed marka hore muxuu ahaa lidmas wuxuu ahaa lidmas buluug ayuu ahaa muxuu isu bedelayaa lidmas casaana lidmas casaana marka lidmaskan buluuga maxaa ka dhigay lidmas casaana waxaa ka dhigay waa acidka ku dhex jira dheecaanka liidaanta aan dusha ka marna ayaa ka mid ah sidoo kale lidmaska casaanka ah wuxuu isu bedelayaa baan idhi buluug oo waxaan soo qaatay tusaale ahaan warqada lidmaska buluug ahayd baa dusha waxaan kaga shubnay dusha waxaan kaga shubnay waan tusaale warqadan waa lidmas buluug ah dusha waxaa laga shubay dambas oo kale marka lidmaskan wuxuu isu bedelayaa lidmas casaan ah lidmas casaan ah haddaba lidmaskan buluug ah maxaa ka dhigay lidmaska casaanka buluug muxuu isu bedelay waxaa isu bedelay waa beysida ku dhex jira dambaskii aad dusha ka marisay ayaa isu bedelay qaybta ugu dambeysa casharadu waa su-aalo su-aalahaas waxaa laydin ka rabaa arday inaad ka soo shaqaysaan weliba su-aalaha hadda kuwa kan way kooban yihiin way kooban yihiin kuwa kano
laakiin buuggiina cashar dhigista ama waxaa la yidhaha textbooka su'aalo kala duwan ayaa ku yaala. Su'aalahaas inaad ka shaqeysaan ayaa la rabaa. Su'aalaha qaybta kowaad waxa weeye waa su'aalo toosa, waa maxay tusiya qeexaysaa, sidoo kale tusiya maxaa loo adeegsadaa, waxaa kaloo qeexaysaa lambarka saddexaad waa maxay warqadda litmuska ah. Sidoo kale su'aasha afaraad waa table, tablka waxaa ku muujisan walxahan waxaa la wax u kala saaraysaa acid iyo base. Geeska sokee waxaa ku qoran waa walaxdi ayaa ku qoran, labada qaanadood ku xiga waxaa ku qoran acid iyo base. Marka wax u kala saaraysaa walxahaas, kuwii acid ice baa ka dhigaysaa, kuwii basean base baa ka dhigaysaa, adigoo kaashanaya casharadii aan soo qaadanay. Casharkeena maantay intaas ayaan ku soo gebagabeynaa. Haddii aan ku sameeyo dulmar yara, casharka waxaa maanta ku soo qaadanay waxa weeye waa tusiyaal weeye. Waxaan soo sheegnay tusiyaha waa walax waxay bedelaysaa midabka acidka iyo baseka walaxda bedesha, ee lagu ogaado walaxdani inay base tahay ama acid tahay ayaa waxa loo yaqaanaa waa maxay tusiye. Marka tusiye waxa loo ogaadaa waxa loo macnaha waxa lagu ogaadaa waa maxay ama loo adeegsadaa in lagu ogaado walaxay inay base ama acid leedahay, labaas lagu ogaado. Waxaa kaloo soo aragnay oo aan dugsiga sare haddii lahaydmo waxaad ku arag doontaan warqad la yidhaahdo warqadda litmuska. Warqadda litmuska waa maxay? Warqadda litmuska waa walax milanta oo laga helo nooc dhirta ka mid a oo loo yaqaano waa maxay barkin waraabi ayaa laga helaa. Warqadda marka litmuska waxaa ku dhex jira walax la yidhaahdo litmus. Walaxda litmuska waxaan u kala saarinaa waa maxay? Litmus buluuga iyo waxaan u kala saarinaa litmus casaana. Haddii marka aan kala qaadno litmuska buluuga waxaan idhi, haddii warqadda litmuska buluuga aad soo qaatid oo aad dusha ka marisid dheecaanka liinta dusha ka marisid, litmuskii buluuga wuxuu isu bedelayaa litmus casaan isu bedelaya. Sababta buluuga ka dhigtay casaanka waxa weeye waa acidka ku jira dheecaanka liinta weeye, halka litmuska casaankana markaad soo qaatid oo aad dambas dusha kaga shubtid, tusaale ahaan warqaddii litmuska ahayd oo buluuga ahayd, litmuskii buluuga muxuu isu bedelayaa litmus casaana. Iyadana maxaa ka dhigay inay isu bedesho casaan? Waxaa ka dhigay waxa weeye maadaama dambaska laga helo bas, dambasku maadaama bas yahay, litmuskii buluuga wuxuu bedelay litmus casaana. Intaas ayaan ku soo gebagabeynaa casharkeena maantay. Aad ba u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.